bismiillaahi raxmaan iraxiim kulan wanaagsan qodobbada ugu muhiimsan wararka soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid a awood uu sheegay madaxweyne farmaajo inuu isticmaalayo doorashada labada kun iyokoiyo labaatanka waxaa faafiyey raiisal wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar xilkana waxaa laga qaaday taliyaha ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir cidda ka shaqaysay xilkaqaadistaas iyo shaksiga lagu beddelay xogaha aan ogaannay ayaad daawan doontaan hadduu ilaahay raallika noqdo comar maxamuud maxamed comar filish guddoomiyaha gobolka banaadir oo biiqa buu ku shubay warar maalmaha lisla dhex marayey oo ahaa inay iskhilaafsan yihiin isaga iyo ra'iisul wasaare xasan cali kheyrre kacdoon qabiil oo laga digayo inuu ka dhasho xarigga taliyihii hore ee nabadsugidda cabdulaahi sambaloolshe ururka al-shabaab waxay sheegeen inay dileen sargaal ka tirsanaa ciidanka dawladda ee ku sugan qaybo ka mida gobolka baay askar eritareyaan ahna waxaa loo soo waday magaalada muqdisho dib ayaana loo dhigay kadib culays laga baqay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku furaan dawladda xilligeeda uu sii dhammaanayo ee madaxweyne farmaajo qodobka dibadda ugu muhiimsan hadduu ilaahay raallinka noqdo ee aad warka ku daawan doontaan waxuu yahay k io toban muhaajiriin tahriib ku galay jarmalka oo xabsiga laga sii daayey kadib maxkamad xukunku ridday u diyaar garooba qodobadaas oo faah-faasan hadduu ilaahay raalli ka noqdo maanta waa talaado taariikhda ay ku beegan tahay afarabaatanka bisha labytobanaadii disemba warkii oo fidsan mar kasta oo xilliga aguurka dowladda wakhtigaasi jirta uu xilligeeda yimaado waxaa dhashaa qulqulatooyin iyo weliba xaalad adag oo hoggaanka waddanka markaas ku jira ay wajahaan iyagoo ololaha doorashadana u gala inay dib u soo laabtaan haddaba madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kuudaraynayay sidii dalka xukunkiisa ugu soo laaban lahaa islamarkaana dadaal badan ku bixinaya inuu xukunka mar kale ku guulaysto laba kun labaatan iyo kow doorashada dhacaysa ra-iisal wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa ka shifay sir u qarsoonayd madaxweyne farmaajo iyadoo sheegeen siyaasiyiinta qaarkood in arrintaas aan suurtagal ahayn in laga ogolaado farmaajo iyo filla soomaaliya damacooda inta sida fiican u dhuuxday warka uu sheegay abuukaata mahdi guuleed qadar waxa ay ku fasireen sida ay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisal wasaare keerre uga go'an tahay doorasho qof iyo cod ah inay u qabtaan dadka badankood ee siyaasadda u dhuundaloola waxay sheegeen in oraahda mahdi guuleed ay damqisay boogta siyaasiyiin badan oo ka digaya doorashada iyo hannaanka uu rabo madaxweyne farmaajo in loo adeegsado nabad iyo nolol waxa ay si maldahan u sheegtay in qabashada doorasho ku salaysan qof iyo cod ay ku dadaalayaan ayna tahay dalka mid ka dhici karta xilligan dib u soo laabashada madaxweyne farmaajona waxaa loo adeegsan doonaa cudud iyo weliba ciidan xitaa haddii loo baahdo sida laga dhedhansan karay warka abukato guuleed dad badan ayaa waxay sheegeen in arrintan aysan raalli ka noqon karin haba u badnaadaane siyaasiyiinta madaxda kaga horreeyey farmaajo xilka ay ugu horreeyaan xasan sheekh maxamuud iyo weliba sheekh shariif sheekh axmed haddii doorasho qof iyo cod ah aysan <resects> dalka ka dhicinna waxa suurtogala baa la yidhi in muddo kororsi uu madaxweyne farmaajo samayn doono taas oo beesha caalamkana uu garab ku weydiisanayo in kastoo beesha caalamka ay diidan yihiin in doorashada wakhtigii loogu talagalay ay kadib dhacdo waa hagaag qaybaha hore ayaa daawanaysaan shabakadda wararka maanta waxaa xaalad deganaashie laga soo sheegayaa deegaanka goofgaduud buuray ee gobolka baay halkaasoo saacado kahor dagaal xoog leh uu ka dhacay dagaalkan waxa uu dhex maray ururka al-shabaab degaalyahano ka tirsan iyo weliba ciidamada dowladda oo ay kaabayeen ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya al-shabaab waxay sheegeen in kow iyo toban askari ay ku dileen dagaalkaasi saacado ka hor ka dhacay deegaanka goofgaduud buurey oo ay xerada ay beegsadeen na la wareegeen muddo saacado ah shabaabku waxay warbaahintooda wa ku soo daabaceen in dagaalkaasi lagu dilay taliya ku-xigeenkii saldhiga deegaanka goofgaduud buurey ee maamulka koonfur galbeed ninkaas oo magiciisa ay ku sheegeen macalin dhaayow ciidamada dowladda iyo kuwa koonfur galbeed oo gaadiidka dagaalka wata ayaana la sheegay in ay dib u qabsadeen deegaankaas oo shabaabka laga saaray wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo ku socday gurmadna ahaa deegaanka dagaalka uu ka dhacay goofgaduud buuray uu waddada qarax ku haleelay gaari ay la socdeen askar badanna ay waxyeella dhimashiya dhaawac ka soo gaartay waxaa adag khasaaraha rasmiga ah in la ogaado shabaabka weerarka qaaday iyo weliba ciidamada la beegsaday maadaama isgaarsiinta deegaankaas ay ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay go'nayd dadka reer miyiga u badan ayaana sidoo kale ka baqanaya haddii ay warbaahinta xog siin lahaayeen amnigooda in waxyeello ay soo gaarto waa hagaag dowladda soomaaliya waxay diyaarisay shirqoolkii xarigga loogu fulin lahaa xabsigana loogu dhaadhicin lahaa cabdulaahi maxamed cali sanboloolshe waxaa agaasimihii hore ee nabadsugidda soomaaliya laba jeer uu xilkaas soo qabtay haddana la leeyahay hadda waxa uu weerar ka wajahayaa amnigiisa lid ku ah dowladda dhexe ee soomaaliya balse sanbaloolshe ayaa ku faanay inuu haysto dad difaaca oo amnigiisa ka war haya habeen iyo maalin waxa uu soo gudbiyaa taliyihii hore ee nabadsugidda ereye xanaflehna uu ku weeraraa dowladda soomaaliya hoggaankeeda taas oo maalmo ka hor ay ugu dembeysay hadal u muuqday si gaara in uu ugu dhaleeciyey madaxweyne farmaajo oo qaab caadifadeed la sheegay inuu isku beddelay warar ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee soomaaliya ay diyaariso ciidamo gaara oo ay ku dalbatay in lasoo xiro cabdulaahi sanbalolshi iyadoo hadda laga digaya kacdoon qabaa'il oo arrintaas ka dhalan kara xisbiga u b d ayuu xubin ka yahay taliyihii hore ee nabad sugidda soomaaliya cabdullahi sambeloolshe dad badan ayaana u arka mid lagu nacay ama aada looga soo hor jeestay sambaloolshe qudhiisa falkii lagu dhiibay cabdilkariim sheekh muuse qalbi dhagax labada kun iyo toddobiyo tobankii xilligaas oo dowladda xabadka uu u garaacanayey marka ay arintaas dadka qaar weydiiyaan islamarkaana uu sheegay in qalbi dhagax uu ahaa nin argagixyo ah sidaasna dowladda ay gacanta ugu dhiibtay dowladda etoobiya saaxiibadii shalay ay siyaasadda iyo weelka wax ku wada cunayeen ayaa maanta ay dagaal u ka wajahayaa oo xitaa la amray in lagu sharaf dilo xuquuqdiisa muwaadinnimo oo xarig ayaaba loo qalqaalinaya sambololshe waa hagaag warbaahinta wararka maanta ayaad naga daawanaysaan waaad ku mehedsantahay daawashadaada guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa biyoqabow ku shubay warar maalmahan laisla dhex marayay oo sheegayey in isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha soomaaliyaiy mudane xasan cali kheyrre ay iskhilaafsan yihiin cumar filish ayaa ammaanay doorka iyo weliba sidaa ay shaqada wanaagsan u qabatay xukuumadda mar kastana uu diyaar u yahay la shaqaynta xukuumadda federaalk ee somaaliya waxa uu kulan ka dhacay magaalada muqdisho cumar filish ku ammaanay doorka ra-iisul wasaare kerre iyo weliba wasaaradaha xukuumaddiisa islamarkaana horumarka dalka iyo dadkaba ay iyagu muhiimad gaara ka siinayaan sida warkuu yidhi aniga shaksi ahaan anigoo ku hadlaya maamulka gobolka banaadir waxaan halkan ka muujinayaa inaan kummited ku nahay la socono xukuumadeenna kalana shaqaynnhakalashaqayn doono dooranoga aad dhamaanti markii xukuumadaadu ay leedahay qorsho qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan kadibna aada u gudan kartaa i hu xasan cali kheyrre ayaa waxa uu ka carooday dhabar jibin uu ku sameeyey cumar filish sida la sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ibraahim maad alla hase ahaatee wararka waxay sheegayaan in khilaafkaas oo dadka qaarkood ay hadal hayeen hadda biyo qabow uu ku shubay ayna taas muujinayso afka baarkiis mid uu cumar filish ku ammaanay hase ahaatee dagaalkooda hoose la sheegay ee dhanka siyaasadda labada mas-uul uu weli taagan yahay ra-iisul wasaar kheere ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda taageero ka haysto inta badan dowladaha taageera soomaaliya taas oo hanqaltaaggiisa ugu weynna uu yahay doorashada soo socota laba kun kob y labaatank inuu madaxweynaha soomaaliya isku soo taago mana cadda sida uu ugu guulaysan karo arrintaas hase ahaatee wax weliba waxay ku xiran tahay dadaalkii weliba sida uu qorshaha hadda uu ku jiro oo u, u, u sameeyo markana jowhar muddo kadib baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa kulan yeeshay weliba kulankooda waxa uu ka dhacay meel aan ahayn xarunta baarlamaanka meesha ay ku shiri jireen guddoomiye cusmaan barre ayaa shirguddoon ka ahaa kulankaasi waxaana <muchana> la sheegay kulankii saddexaad kala fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka hirshabelle in uu ahaa ajendaha kulankaas ayaa looga dhegeystay iyo soo bandhigyadda dib u-eegista dastuurka qaranka maadaama kulanka guddiga ay ka qeyb galeen xubno ka socday guddi loo xil saaray la socodka dib u-eegista iyo hergelinta baarlamaanka federaalk ee soomaaliya guddoomiye cusmaan barre maxamed ayaa waxa uu sheegay in cutubyada dastuurka federaalka oo guddiga dib u-eegista ku sameeyey sidoo kale la qodobada laga doodayo ay ka mid ahayd maqaamka caasimadda doorashooyinka dalka qoondada haweenka iyo weliba dastuurka doorka dhalinyarada dib weegisa dastuurka nooca federaalk ee eh, dalku qaadan karo awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalka nidaamka garsoorka guddiyada joogtada oo dood dheer ka yeeshay arrimahaas ayaa cutubyada iyo weliba qodobada dib wa-eegista lagu sameeyey waxa ay ugu dambeyntii dib wa-eegista dastuurka ay baarlamaanka federaalka u gudbiyeen aragtida golaha wakiilada ee dowlad goboleedka hirshabeelle inkastoo maamulka hirshabeelle uu fadhiid ka noqday waayahan kulamana aysan dhicin inta badan ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in kulankaas ay guddiga dib w-eegista dastuurka federaalka ee soomaaliya faa'iido u arkayeen maadaama aragtida maamulka hirshabeelle ay meeshaasi ka soo baxday waa hagaaga qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo xog hoose ayaa shabakadda wararka maanta oo a heshay waxa ay xaqiijinayaan in madaxtooyada soomaaliya ay xilkaqaadis ku samaysay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka faad yaasiin xaaji daahir ayaa la sheegay in xilka laga qaaday uuna ku qancay soo jeedinta xilka xayuubintiisa ila logu kala soon yahay oo xog sheegooda ay wararka maanta ku kala soon tahay ayaana xaqiijiyey in faarax cabdi diini loo magacaabay taliyaha nabad sugidda soomaaliya xogtan waxa ay tahay mid si hoose aan ku ogaanay iyadoona xilka laga qaaday faad yaasiin maalmaha soo socda ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu diyaariyey baa layidhi digreetada magacaabista faarax cabdi diini taliyaha cusub ee nabadsugidda soomaaliya in kastoo wax weliba ay isbedeli karaan wakhtiyada ugu dambeeya ayaa haddana la isku raacay arintan xilka qaadista lagu sameeyey fahad yaasiin wararka qaar ayaa sheegaya in derdergelinta howsha amniga ay sabab u tahay iyo isbeddel muuqda in lagu sameeyo nabad sugidda iyo xuuraanka soomaaliya iyadoona xilka qaadistaas lagu sameeyey fahad yaasiin agaasimaha nabad sugiddana ku magacaabna haddaba dowladda qader ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay isbeddelkan lagu qanciyoy agaasimaha nisa fahad yaasiin xilka qaadista lagu sameeyey waa taliyihii afaraad ee nabad sugidda soomaaliya loo magacaabayo saddex sano gudaheed inta madaxweyne farmaajo dalka xukumayo waxaana la sugayaa uun magacaabista iyo kudhawaaqista keliya lagu sameeyo faarax cabdi diini taliyaha cusub ee nabadsugidda soomaaliya markanna qodobka dibadda booliiska dalka jarmalka gaaraan magaalada bavariya ama gobolka bafariya ayaa waxay sii daayeen kow iyo toban muhaajiriina kuwaasoo la sheegay inay dalka si sharcidarra a ku galeen waxay ka yimaadeen lk afgaanistan sida la sheegay da-doodana waxay u dhexeysay afar yo toban ilaa koo yyo soddon ciidamada ammaanka ee dalka jarmalka waxay sheegeen in isniintii shalay xabsiga loo taxaabay ko iyo tobankan muhaajiriinta in kastoo markii dambe la sii daayay baabuur nuuca taraagisyada ama baabuurta xamuulka qaada ayaana lagu soo dhex gariyey waxaana busteejo baabuurta laga raaco oo bafariya ku taalla la sheegay in gaarigaas lagu dhex qabtay baabuurtan ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca serbiya oo ay jarmalka ka soo galeen dowladda jarmalka ayaana waxay sheegtay in dadkaas markii dambe la geeyey koonfurta magaalada ku taala ee bazawa iyadoo magaaladaas ay ku dhowdahay xuduudda waddanka astriya uu kala wadaago dhanka bafariya guud ahaana daawadayaal intaas ayaan kusoo gebagabayneyna wararka soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen shabakadda wararka maanta inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno nabadgelyo